hankaygu ka dheer hal iyo laba himiladaydu ka weyn tan aan helay ibada rabbi bay igu hiiliyay waxaan ku yirtaan in oobala ogiisa inaan ka horumaro ayaa hamigaygu raasay gaadiya ereyga hodanka ah hadhuubka u culay hidiyo dhaqan aaneedka miyaan ka galay hood hashayda miyaan ka hooriyey haraadkii maan ka heeshaday miyaan hudaleeday hadhiyalaga mar uunbaan haadka kicino dadkuba hoodaala ii bixin eriya laysaari haamow halii adag laygu magacdari haddeeta sa waa hambeeya hagaag uga hadhay habsami socod ilaabtii anuun halqiga baran hareer uga baydhay hanashaday hubkana dhigay haatan lowlabay intaan hadlin heedha wada dhaha humaagyada beenta haqabtira huruud iyo himir ku dhaashada hurmiya hambahayga tegino hunguriga ku rida wixii haray markaanse hilaabta haadsho huluusha hoygii hinaasaha hangoolka iskarow hadhkaa galay horteeda ka tago waxlan